السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أصحابتي القالقة السودة وهذا ولاشن اسم بيوت ينكوكين يعني يموقع العصب وحان دلاشر قرانا يكايقا قروح ضبطن لها حفلة دافر تنبحة عنو الدياري قاب كانو السمي إيسان او الدياري بشان لكو السودة وهذا مدلة وويق أه وان كم مقنا إن شاء الله كايقا حومان سودقين مشغول يرقا ودي ودينا عيقا لكن الحمد لله ونسكو سو نقنا إذنكو عافماد قبا يعنيكو عافماد قبا إلهي بمهاتا اسكالي كو سو دوازان دلهي قاب كانو سمي كايقا قروح دبازان مركا وروح نسمي سلنا كايقين مركا وحن كاكوبي انتا شاي ستح مروا بيضا إن حبتا بينك كان يفاني لا سانا سكو دردر يو كو سو دوازا وقوري وحن جبين يا بيزكا صدرك تامبا ستح بوضا بيضا نكواي سلنا aadiyad hada wax walba isku daydo waa sameyn kartaa laakiin marka hore waxa u horeeya in aad wax isku daydo ayaa muhiimad ay tahay waxaan sameyn karin in ma jiro marka waxaan leeyahay wax walba isku daya halka waxaan ku jibiyay laba xabo bees darka saddex imir baan ku jibiyay kadib barta beeska ayaan keenada ku qooshayaa hadaan aad makiinada haysan waad ka maarin kartaa malqaacad ayaa isku qooshan kartaa wax dhib ma leh waa hawl fudays uun marka horta beedkan qooshaya sad aragtaanba halka koobka caanaha ayaa inoogu jira koob mugi oo caanaha unbaa inshaallah aan isticmaali doonaa iyo faniilada iyo saliidood arkitaan qaabkan isku dardaro inshaallah waxaan leeyahay daawasho wanaagsan marka saan u qooshay beeska waxaan ku darayaa sonkorta waa koob mugi oo sonkor ah sonkortu waa inay noqotaa sonkor yaryar markaas si fiican ayuu ka gaagay maxaan ku dhahay beeskaaga iyo sonkorta iskugu milmayaan sonkorta haddii kugu yaryar tahay wax dhiib maxaan ku dhahday howl badan kaama qaadanayso marka imika sonkorta iyo beeska ayaan si fiican aan iskugu qaraacaya si ay isku dhex galaan insha allah waxaan rajeynayaa videoga inuu idigu dheeraan waan soo gaagaabin doonaa waxaan ku darayaa saliidood aragta waa koob in yar la haddaad subag haysatan waad ku darsan kartaa laakiin saliid ayaan ku darsaday koob in yar oo saliidana waan ku daray kadib saddex xaashay ayaad si fiican aada gacanta ugu qaracaysa waa inay saddex galaan oo la kala garan waaya codkagana si fiican aad u maqasaa marshaa rajeynaya muuqaalka sii shargareeya laygta inshaallah ii saara asxaabtiina la sii shargareeya waxaad ka faa'iida walaalkaba looga faa'iideeya wixii farin ahna inshaallah commentiga hoose iigu soo qora idinkoo mahadsan waad aragtaan saddex shay ayaan weli isku qaraacayaa waa beedka iyo saliidii iyo maxaan ku dhaha sonkortii markaas aan iskugu qaraacay waxaan kusoo daray imika daqiiqdii wax weeyaan koomugii oo daqiiq ah iyo sufur barkii adu waa koob iyo badh daqiiq ah waxaan kusoo darayaa bekinkii iminkana waad aragtaan koob iyo badh baan soo qooshay daqiiqan ku daray bikinkiina waan ku daray faniilaan ku daray milqaacadeer afkeeda hore waan iska qiyaastay laakiin milqaacadda afkeeda hore aad ku daraysaa waxaan ku daray oo kale imikana caanaha koobka gabigii sabahan baan ku siinayaa koobkaasay noo qooshaya kadib si fiican baan iskugu qooshayaa wax danba oo aan ku dari doono inoo hadhi ma jirto waan isku waa dardarnay daqiiqdii iyo bikinkii iyo faniiladii waad aragtaan kadib imika waa inaan makiinada si fiican ugu qooshaa haddaad gacanta ku qaraacaysana waa inaad gacanta si fiican aad uga dhargeysaa si ay maxaan kuraha isku dhex galaan maasha allah markaad si fiican aad u qaraacdo keegaaga si qurux badan ayuu kuugu soo baxayaa asxaabta channelka ee kusoo biirta waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin soo dhawaada asxaabta sii joogtay nala sii jooga dhammaanta waan idin soo dhaweynayaa gacmo furan ku soo dhawaada insha allah waxaad ka faa'iidaa mar insha allah channelka insha allah soo gelin doonaa waxyaalo badan oo iska faa'iideyna waan soo geliyey marka beryahan waan yaro mashquulay waxaan ku dhaha dur yarna igu dhacay marka saasaan uga maqnaa hawada marka waxyaalo badan oo iska faa'iideen insha allah waan idiin soo wadaa marka waxaan idin leeyahay laygta iyo sheerta insha allah nala ogaada idinkuna intaas waxba idiga dhimmayso waxyaalo badan oo iska faa'iideen insha allah waan idin rajeynayaa keegeen saasaan usoo qooshnay uu soo dhammaaday si fiican baan isku soo waan usoo qooshay distidaas saliid baan soo mariyay distidaas ayaan ku shubayaa waxaan doonaya in gooler in noqdo kadib saliid baan soo mariyay distida imika marka waan ku shubayaa saasuu diyaar ku yahay keegeeni kadib ofinkan gelin doonaa waad aragtaan saasaan ugu shubay si fiican baan usoo qooshay
marka laba xabo aan sameyn doonaa oo aan isdul dhigo, laakiin imika markii u horreeyay ayaan idin tusay. Marka xabad aan sameeyo, marka la shaalo waan sameyn doonaa, laakiin imika markan aan shaalo aan la shar gareynayaa in waqtigu idigu sii dheeraado, fiidiyowgu ma jeeli. Marka asxaabay iga raali ahaada muuqaalka, intii hore fiidiyowga kamaradu waba iska kajartay, imey duubeyn keeg baan kasoo qaaday. Kadib muuqaalka intii kale way iga luntay. Marka iga raali ahaada kamarada la isjartay inay duubisaan mudane hawshan iska watay. Laakiin dib male waan keeg waan kasoo qaaday, labadi xabbaan isoo dul dhigay, kareemku iyo qooshna talaagadu igu sii jiray. Marka insha Allah muuqaalka waxaan rajeynayaa inaad ku wada heli doontaan. Intaa idinka dhimana haddaa soo codsataa waan idigu soo celin doonaa. Sorry aad baan uga xumahay, kamarada iska kajartay, aniguna hawshan iska watay inay duubisaan moodayay. Marka imika labadii xabo keega waan isoo dul dhigtay, kareemkii dhexdan kasoo mariyay, imika kareemkii sare ayaa si fiican anuu dusha aan uga marinayaa saad aragtaanba. Waan ka xumahay inaad muuqaalka wada aragtaan baan jeclaa, laakiin intaa yar way iga go'day. Si fiican baan aan kareemka dusha aan usoo marmarinay. Asxaabay halkaa markaa kareemka barhaanna waxaan kasoo dhigay madow, barka cadaankiina waan soo mariyay, fiidiyowgana sii dheeraado waan soo gaagaabinayaa. Insha Allah haddaad soo cusataan keega aniga oo maxaan sameeyey oo laakiin kareemkiisaas aan u qooshay iyo sidaan aanu marmarinayaba, dibbaan insha Allah aan idigu soo celin doonaa keeg kale aanu sameyn doona insha Allah. Marka wada aragtaan saas quruxda badan leh ayuu soo baxay keegeeni. Wixii dhimanna insha Allah waan idinku soo dari doonaa. Marka imika saasaan usoo sharaxay, kuulaha yaryar ayaan dusha kaga sii sharaxayaa keega. Insha Allah intaa kale aad tabisaan muuqaalka ka maqana dad xiisaysaan waan idinku soo celin doonaa. Iga raali ahaada muuqaal kamarada iga baktiday, aniguna inay ii dubisay baan moodayay hawshiidan iska sii watay. Maasha Allah asxaabi dadkan kuulihii aan ugu soo wada sharaxay dhexdana waan kaga sharixi doonaa. Keegeena sidaa quruxda badan la ayuu noogu soo baxay. Keeg badan insha Allah, keeg badan oo kalena waan soo gelin doonaa channelka. Wada aragtaan dhexdan ayaan sida aan uga sharaxaya. Inta kalena magacii ayaa hadhay dushan magacan kaga soo qori doonaa. Marka daawasho wanaagsan baan idin leeyahay. Indhihiina idiin macalina. Maasha Allah saasuu inoogu soo baxay keegeena quruxda badnaa. Saasaan kusoo dhammaystiray miiskii xafladdu ay ka dhici doontay waan soo saaray. Afarta mataanahana waan usoo sameeyey. Waxaan idin leeyahay inaad ku wada heli doontaan baan rajeynayaa. Muuqaalka laagta ee saara asxaabtina la sii shargareeya. Laagtu waxay naga saacideysaa inay dad badan ay gaadho ay se uga faa'iideystaan. Waxaan idin leeyahay haddaad keeg badan ood jeclaystaanna waan idin soo gelin doonaa. Wixii farnahana komatiga igu reeba. Waxaan idinka tegayaa anigoo caafimaad qaba iyo idinka caafimaad qaba insha Allah inaan isku soo noqon doono ayaan Alla ka baryaya. Dhammaanta waxaan idin leeyahay sidaa ayaa kulanti tanba xiiso leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.